واسمع اله الهم غشيه الكويس تعبان iyadoo dhammaan caalamka muslimiinta maanta looga dabaaldegay munaasabadda ciid ul-adha ayaa waxaa dabaaldegay munaasabadda mandheere lagu qabtay goobo kala duwan waxaana ka mid ah masjidun nuur waxaana munaasabadda ka soo qayb galay boqolaal muslimiinta ka tirsan kuwa gudaha iyo dibadda magaalada mandheere munaasabadda oo waxyaabo badan looga hadlay ayaa waxyaabaha ugu waaweynaa waxaa ka mid ah muqaadaraadka iyo daroogada oo ku soo badanayso magaalada mandheere waxaana aad uga hadlay sheekh mukhtaar oo ka mid ah culimada goobta ka hadashay magaalada waxaa ka soo badanayaa nimid oo haddii aad uga socdo khamra cabib iyo muqaadara ay weliba dadkii dhallinyarada ahaa ay u bateen ilmo yar waxaa ka toban sanaa gaarin oo khamra cabbayaa aad bay faashi ku noqotay khamraduna waa umul khalaa'iq waxyaabaha muhim waxaa ka mid ah ilaahay baa xarimay subxaanahu wa tacaala waa manduri qofka waa ku diyaa qofka ayada cabbo isagoo ku soo noqdo way adag weliba ilmaha yaryarkaa markay la qabsadaan waa meesha dadka muslimiinta nagay toogto dad gaalada ku adeegay ama gaalada yaa waxay jecel yihiin ummadda islaamka madaxka inay ka hadlo saas daraaddeed waxay taxriidinayaan oy hooska ka soo gelinayaan ay ku dadaalayaan inay ku barbaaraan inay ku barbaaraan dacdadiyada islaamka mukhaadaraadkaas waa wax bihi badan baarka laa fiin halkaas mabaasta iyo kortadaasa laga caacaayay oo arrinta ay faashi ka ahayd oo madihi soo kaca dhalinyaradii dhan yacni bahashaasa dibadkeeda lahaa haddana mandheerase wax culus baa bi tani bannaan ool tahay oo hadda maanta magaalada dhex muuqda macaad oo damacdo qof muslim oo soomaaliya oo cabsan inaad aragto wadaadaysa wax daahira soo baxay baarka laa fiikum dadka culimmada ah iyo dadka odayaasha cabaasha iyo dadka mas-uuliyadda hayo arrintaan isu kaalmaysto oo intay hadda dowriga faraxa ka bixin laga hortago wadatashi loo sameeyo sidii looga hortagi lahaa ayaa loo baahay oo culimmada ay ku hadhaan waa dembi dembi kasta soo baxay qofka hadduu cabo xusuus tuub uu noqonaya qaatil nafsi uu noqonaya ziyaari uu noqonaya qof cidaha u dhaxa uu noqonaya qof aan mustaqbal lahayn uu noqon ool marka ka baxaata maanta la fadhiisa waayo oo qof waana magaalaha jijiirsada noqdo ayuu noqonaya waa bilowaya waa camal aad u foolxun oo bini aadamku uu ku haro daahirada ayada way soo kortay insha allah allah naga badbaadiyo annagana intii wax laga soo qaado oo la wada tasho bal sidii looga hortegi lahaa hal isku kaalmiso insha allah markii ay salaada dhammaatay ayaa waxaa gooni noo la hadlay kuulow maxamed sheekh wuxuu shacabka mandheere ku booriyey in ay si weyn uga soo qayb galaan tirikoobka dhowaan ka dhici doona dalka wuxuuna tirikoobka sanadkan ku aadan yahay 24-ka bishan 8-aad waana tirin dadka la tiriyo hal mar 10-kii sanaba tan mandheerana 10 sano lasoo dhaafay ayaa dood horey loo geliyey kadib markii ay tirada dadka ka badatay 1 milyan ugu dambeyntii kuulow maxamed sheekh wuxuu muslimiinta dhammaan ugu baaqay ciid wanaagsan iyo sanad khayr ah caafimaadka wixii hadda joogana sa